labada kooxood ee ugu guulaha badan taariikhda kubadda cagta England ayaa caawa isku qaban doona kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Liverpool ayaa garoonkeeda Anfield caawa oo xataa ku soo dhaweeyneysa naadiga ay aad ku xifaaltamaan ee Manchester United, iyadoo koox waliba ay doonayso in ay guul gaarto. Kooxda uu hoggaamiyo tababar Jurgen Klopp ee Reds ayaa haatan 13 dhibcood ku haysa hoggaanka horyaalka Premier League, laakiin waxay wajahayaan kooxda kaliya ilaa iyo haatan xilli ciyaareedkan dhibco ka dhumisay, waana Manchester United. Saacadda ay ciyaarta bilaabanaysa ayaa ah 7 fiidnimo xilliga geeska Afrika. Garsooraha ciyaarta ayaa la filayaa inuu noqdo Craig Pawson oo u dhashtay waddanka Ingiriiska. Wararka kooxaha ayaa ah Fabinho iyo Joel Matip ayaa u badan tahay inay ku jiri doonaan shaxda kooxda Liverpool kadib markay dib ugu soo laabteen tababarka asbuucan Arbacadii markay ka imaadeen dhaawacyo kala duwan. Kooxda Liverpool ayaa mar kale waxay ka maqnaan doonaa xiddiga kale ee James Milner, Dejan Lovren iyo Naby Keita. Dhinaca kale, weeraryahanka kooxda Manchester United ee Marcus Rashford ayaa shaki laga gelinayaa kulankan kadib markuu soo gaaray dhaawac dhabarka ah, laakiin waxaa la siini doonaa ilaa daqiiqadaha ugu dambeysa si loo hubiyo taam ahaanshihiisa. Luke Shaw, kaasoo isna qabo dhaawac muruqa, ayaa sidoo kale la qiimeyn doonin xaaladiisa. Paul Pogba, Scott McTominay, Marcus Rojo iyo Antoine Zabe ayaa si wada doona maqnaanshahooda kulankan. Inkastoo Eric Bailly laga yaabo inuu tartan u galo booskiisa kulankan kadib markii uu ciyaaray kulan albaabada u xirnaa talaadadii. Tan iyo xilli ciyaareedkii 2013-14, Liverpool ayaa ku guuleystay kaliya hal kulan 12-keeda kulan ee ugu dambeeyay Premier League oo ay wajahday Real Devils, waxaana ay ku haysataa 5 barbaro iyo 5 guuldaro. Manchester United ayaa guul la'aan ah 4-teeda kulan ee ugu dambeysay oo ay u martisay, lana dheeshay Liverpool tartamada oo dhan, waxayna kala soo laabatay Anfield 2 barbaro iyo 2 guuldaro. Tan iyo guushii halkii Ober oo ay ka soo gaareen bishii Janaayo sanadkii 2016 horyaalka Premier League, Liverpool ayaa khasaaro la kulantay 28 kulan oo horyaalka Premier League oo ay wajahday Manchester United. Liverpool ayaa wajihi doonta garoonka Anfield kooxda Manchester United kulan horyaalka, iyadoo maalinkaas hoggaanka u haysa horyaalkii markeed ugu horeysay tan iyo bishii September sanadii 1999, guushii 4-0 ay ku adkaatay kooxdii uu watay macalin Kenny Dalglish. Manchester United ayaa khasaaro la kulantay 2 kulan ee ugu dambeeyay Premier League oo ay booqatay kooxda ka dhisan Merseyside ee Liverpool iyo Everton. Weliba lagama badinin 3 jeer oo xariir ah kulamadii sare ee horyaalka Premier League markii ay u martiyeen kooxaha horyaalka tan iyo bishii April sanadkii 1979. Liverpool ayaa guul gaartay 18-keeda kulan ee ugu dambeeyay horyaalka Premier League oo ay ku ciyaartay garoonkeeda. Kooxda Liverpool ayaa ugu yaraan dhalisay 2 gool 17 ka mid ah 18-keeda kulan ee ugu dambeeyay oo ay ciyaartay horyaalka Premier League. Kooxda Liverpool ayaa shabaqeeda gool ka ilaashatay 6-deeda kulan ee ugu dambeeyay oo ay dheeshay horyaalka Premier League. Manchester United ayaa waxay doonaysaa inay noqoto kooxdii ugu horeysay ee gool ka gaarto Liverpool xilli ciyaareedkan, xilli Red Devils ay haatan kaga jirto dhanka miiska kala sareynta horyaalka Premier League. Booska shanaad waxayna 5 dhibcood jiraan Chelsea oo 4-aad ku jirto. Xilli laga warqabo in kulanka lugta hore ay wada ciyaareen kooxaha United iyo Reds oo ku soo dhamaaday barbardhac 1-1.